wixii ka dambeeyay kolkii ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo wareegto uu ku soo saaray liiska xubnaha gudiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo waliba heer maamul goboleed ayaa waxaa soconaya dardargelinta arrimaha doorashooyinka dalka. Gudiga wasiirada ee hubinta xubnaha gudiyada doorashooyinka ayaa kooxda farsamada arrimaha doorashooyinka ee xafiiska ra'iisul wasaaraha ku wareejiyay liiska kama dambeysta ah ee xubnaha gudiyada doorashooyinka. Gudoomiyaha gudigan ayaa faahfaahin ka bixiyay liiska kama dambeysta ah ee xubnaha gudiyada doorashooyinka waa ay u gudbiyeen kooxda farsamada arrimaha doorashooyinka ee xafiiska ra'iisul wasaaraha. Sida la wada socotaan, guddi waxaa jira ra'iisul wasaaraha u magacaabay inay dul istaagaan, dib uga isku sameeyaan gudiyadii doorashooyinka hore loo qoray. 19 bisha ayaa naga dhammaatay oo aan uu ra'iisul wasaaraha wareegti ku soo saaray, iyadoo gudiyada dib uga isku sameeyey. Maanta waxaan halkan u fadhinaa in annaga guddiga iyagii uu ra'iisul wasaaraha magacaabay ee kor istaaga gudiyadii doorashooyinka hore aan dukumentigii ku wareejino guddiga farsamada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha u qaabilsan taabagelinta doorashada oo madax ka yahay Mr. Cabdulqaadir Cabdul inay arrintan nagala wareegaan, iyagana uu doorkooda noqon doono maanta wixii ka dambeeya inay u yeeraan gudiyadii ay xamar ku soo xareeyaan, tababaraan, u diraan fildiyadii, miisaaniyadii doorashada u raadiyaan, ay la taabageliyaan doorashada ama maamulkeeda ha noqoto ama amnigeeda ha noqoto. Dhanka kale, kooxda farsamada arrimaha doorashooyinka ee xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa ku dhawaaqay in xubnaha gudiyada doorashooyinku soo xaadiraan ugu dambeyn Khamiista si loogu bilaabo tababar socon doona muddo 7 ah. Waa kan gudoomiyaha kooxda farsamada arrimaha doorashooyinka ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Cabdulqaadir Cilmi Cali. Sida la socotaan, xafiiska ra'iisul wasaaruhu wuxuu magacaabay koox farsamo oo ka shaqeyn doonta ra'iisul wasaaraha ka shaqeyn doonta yacni fulintii heshiiskii 27 May oo taasoo ay ka mid yihiin arrimaha ku saabsan dib heshiisiintii gado, isku keenistii iyo la shaqeyntii golaha tashiga qaranka, iyo ayaga also ka shaqeyn doonaan sida la socotaan ra'iisul wasaaraha Xuseen Roble wuxuu mas-uul ka yahay amniga doorashada. Kooxdan farsamo waxay kala ra'iisul wasaaraha kala shaqeyn doontaa inay mar walba xiriiryahaan arrimihii ku saabsanaa amniga doorashooyinka. Tiimku wuxuu leeyahay khubaro yacni ka wada shaqeyn doona arrimo fara badan oo ku saabsan taabagelinta doorashada haduu Ilaahay yiraahdo. Abukaate Cumar Dhigay oo ka mid ah xubnaha kooxda farsamada arrimaha doorashooyinka ee xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa faahfaahiyay jadwalka iyo nooca tababarka ay qaadanayaan xubnaha gudiyada doorashooyinka ka hor inta aysan gudagelin howlaha doorashada. Gudiyadii doorashooyinka oo la magacaabay oo ah cidda iskale sharci ahaan inay fuliso doorashooyinka dadban ee heer federaal, sharci ahaan waa gudiyo madax bannaan oo u xil saaran inay soo saaraan xildhibaanadii golaha shacabka iyo xildhibaanadii aqalka sare ee baarlamaanka. Si gudiyadaas loogu fududeeyo inay shaqooyinkooda qabsadaan, waxay u baahan yihiin marka ugu horreyso, sida uu sheegay xiriiryaha, in laysu keeno kadibna loo tababaro shaqadooda. Maalinta 7-ka bishan Juun waxaa loo u bilaaban doona gudiyadaas tababar 4 maalmood socon doono oo lagu bari doono arrimo ay ugu muhiimsan yihiin. 1, in maalintii ugu horreyso loo furo oo laga saxiixo xeer dhaqan ku saabsan hufnaanta doorashada oo ay saxiixi doonaan dhammaan guddiga amniga doorashooyinka qaranka, guddiga federaalka ee hirgelinta doorashooyinka, guddiyada heer dowlad goboleed iyo guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka. Arrintaas waa arrin daba socota ballanqaadkii ra'iisul wasaaraha ee ku saabsanayd dalka in laga hirgelinayo doorasho xor iyo xalaal ah. Soomaaliya ayaa la filayaa in ay ka dhacdo doorasho laisla wada ogol yahay wixii ka dambeeyey heshiiskii laga gaaray arrimaha doorashooyinka dalka, kaasi oo madaxda dowlad goboleedyada dowladda dhexe iyo gobolka Banaadir ay ku saxiixeen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya.
زكريا أحمد موسى تي في شبلة مقدشو. ديوان جلين كران بريمير وولد دوكان مذا يجنع سيادة كلا دوان أياد وحوجا إيبسن كرتا لعجها وحبرشدة عافماتك كورنتدا أياد كوب بحين كرتا لعج أياد أدري كرتا قف كلا لوجونا صو أدري كراسي فضد أكاون كاجا إيو مستر كار كاجا بريمير بانك أياد كوب حرك كرتا كنا معمولان كرتا لعج أياد كدل بان كرتا أصحاب تابا أما واد أقولان كرتا لعج لجا صو دل بضي دقائق لعجها جنا واد كراس عن كرتا جنا سيادة وح أي ليهن أب أجارة أو أي كراس عن كران حقتا لعج بحنتا مع ميشودا أنت أي إنك بدن بكهل أبكا بريمير وولت أو كراسو دق حدا بلاي ستوركا أما أب ستوركا بريمير وولت